dalkani wuxuu u baahan yahay miisaankiisa sami kara alhamdu jidul wanina qoyahana wanin dhalinyara faraton wanin sideetan jira dhul baahantay waa tagay yaadir awdan la hadirina ta dhexana way tagaysaa haddii san lagu wadano ee faraton xaq u joogaa ma taa balacaan ba tagi kara tii hala si dhinaca xalay oo kuwaas goortay deemiirsadaan ayaa waxa siin doonaa ma sheegan karaan maanta kursiga ay haysan jireen ugu baahantay ba doonkeen loo doorto ninka weyn ee faraton lagu maamuso yaanu cala xamed jibriil xaq buu leeyahay waa nin tamaroona waa nin soo shaqeeyay waa nin muwaadina xaq buu leeyahay kaasi misaga cad ba wataa saw ka gobolkiisa ba go'ay awdal waxba kama maqan waxaan xaqiiqada ka hadleyn laakiin gobol dhan iyo ummad dhan baa maqane faraton waa oday daalay isagu waa inaanu kusoo kordhinayn meelata kole haddii loo doorto ya dadkiisina ma joogaan ba dee waxaan u arkaa in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka cali xaamud jibriil nin gaboobay u daalay oo markii horeba layskaga tago cabdirasaaq ka badiyey ima kale uma baahna iska tago cidna wuu taagay cid uma haysto yuu matalaya ee loo dooranaya golaha waxaan leeyahay cali xaamud jibriil ha la taageero waayo gobolkan hore uma soo qaban guddoomiyaha baarlamaanka in cali xaamid la doortaan doonaya waa nin daayaro muudaal maskaxdiisuna way cusub tahay maalinta berriya waxaa loo ballansan yahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee somaliland taasu ay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada cali xaamud jibriil iyo sidoo kale xildhibaan yaasiin faraton haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada hargeysa oo la hadlay c b i t v waxay aragtidooda ka dhiibteen cidda ay u arkaan inay hogaamin karto golaha wakiilada ee somaliland shirgudoonkan arkeed marka laga hadlayo dee dalka wuxuu u baahan yahay rugli ah saddexaad awood leh isnimankan muuse iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa faraton waa 90 jir asaasaqa soomaad garan dalkani wuxuu u baahan yahay miisaankiisa sami kara cali xaamud jibriil waa nin aqooyahana waa nin dhallinyaraa waa nin dee maskixiyan u maamuli kara 28 faraton waa nin dee 88 jir ah sababtoo ah nimankan gacanta fududay sharci ku haagana malaha awoodna ma laha waa nin ee iyagu wataan ee shan dadku wataan marka waxaan u leenahay xukuumadda muuse war faraton wax nin oo qaban maaye gobolkiisina waa jarteen gowdhaha inta soo dhanaa kala jirina gobolka awdal ee codka leh ilaashada soomeed garan muuse dalka hadduu nabaddiisa doonayo waa inuu ilaashadaa dee sharci hadduu sharciga ilaalin waayena dilalayla ilaalin maayo nin walba degaan buu leeyahay soomeed garan sharciga ha la ilaalin faraton waa nin 80 jira dhul bahaanta waa tegey yaadir awdal na hadirina ta dhexana way tegaysaa haddii san lagu wadano doonkeen loo doorto ninka weyn ee faraton lagu maamuso yacni boorima maanta ma taagna arrinta waxaa lagu soo dhabaalayaa gobollada bari waa ninka ka keeni doona nabadda boorime waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenbay leeday sistambe waxaanu leeday ma aha in laysdaba geliyo un markaa waxaan leeyahay ma macaarid ma maxaafil ninka ha la doorto faraton ha la doorto faraton xag u joogaa mata balacaan ba tegi kara miyaana ninka tamaroon bahasha geeyin mama geeyaaba ujeedaa miya miya anu cali xaamud jibriil xaq buu leeyahay waa nin tamaroona waa nin soo shaqeeyey waa nin muwaadina xaq buu leeyahay kaasi masaga cad ma wataa saw kaa gobolkiisaba go'ay qoladiinana buunbuuninaysa safxaafadda ayaa faraton iyo kulmiye buunbuuninaysa cadaalad dii la doonta cadaaladu ma jirtee laakiin anagu ninkaasaan xaq u arkaa inuu leeyahay ha iyo tamaroon ma sinna waxaynu odhan lahayn oo aan soo jeedin lahaa dee maanta cali xaamud kursibuu haystaa u fadhiya fadhiyaa kursi buu fadhiya sool iyo awdallo maanta ma sinna oo dee awdal ee waxba kama maqan waxaynu xaqiiqada ka hadleyn laakiin gobol dhan iyo ummad dhan baa maqane halkaa kursi bay dalka ku lahayn halka kursiyaan loogu tegay maan odhan soo jeedinaya waa kow cali xaamudna waxaan leeyahay waxaa jira baadida ninkula doondoonayaan jiro indaad la kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daa inabadka cali xaamud waxaan leeyahay kursi baad haysataa ood fadhidaa shirgudoonki baad ka mid tahay kursigaaga ha waayin anigu waxaan u arkaa inay golaha hogaamin karto cali xaamud jibriil cali xaamud jibriil waa nin aqoonyahana markaa ninkaasaan u arkaa inuu hogaamin karo faraton waa oday daalay isagu waa inaanu kusoo kordhinayn meelata kole haddii loo doorto ya dadkiisina ma joogaan ba dee ya dadkiisa way iska tegeen oo gobolkiisaba u go'ayda markaa waxaan u arkaa inuu cali xaamud jibriil uu golaha hogaamin karo ya markaa inuu cali xaamud jibriil loo doorto ayaan odhan lahaa
waxaan ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada inay doortaan codka siiyaan Cali Xaamid Jibriil. Gudoomiye Cali Xaamid Jibriil xaq buu leeyahay, marka waa nin muwaadin ah inay ka doortaan. waxa weeyaan labada dhinacba korba mid la siin jiray dhinacii xaggaas hadduu xumaado kii hayayba uu cararay dee hala siiya dhinaca haday oo kuwaas goortay dee miyirsadaan ayaa waxna siin doonaan ma sheegan karaan maanta kursiga ay haysan jireen ugubahantaba annagaa noo sheegaysa hase yeeshee gobolkaas hadduu uu xumaaday dee gobolka kale hala siiya. Waxaan u arkaa in loo doorto gudoomiyaha baarlamaanka Cali Xaamid Jibriil, nin gaboobay oo daalay oo markii horeba layskaga tago cabdirasaaq ka badiyey ima kale uma baahna iska tago cidna wuu taagay cid uma haysto yuu matalaya ee loo dooranaya. Annagu waxaan leenahay baarlamaanka ha la doorto Cali Xaamid Jibriil, ninkaasa maroon ha la doorto. Waxaan kala qooshaysaan ma garanayna anagu, ha la doorto ninka. Anigu waxaan leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka ha la siiyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal baan haddii la yidhaahdo gobolka Awdal hore uu soo marin inuu qabto gudoomiyaha baarlamaanka. Marka Cali Xaamid Jibriil ayaan taageersanay oo haddii la yidhaahdo odhan laha ha la siiyo golaha. Waxaan leeyahay Cali Xaamid Jibriil ha la taageero, waayo gobolkan hore uu soo qaban gudoomiyaha baarlamaanka gobolba mar in lagu eego weeyaan. Anigu waxaan leeyahay hala doorto baan leeyahay Cali Xaamid Jibriil, waayo Soomaaliya saa isku dheelli tirato oo maxay ahayday dee baarlamaanka iyo xukuumadda baarlamaanka goleyna baarlamaanka maxay ahayday waxa weeye maadaama tirdhaxaadkiisa Soomaaliya leeyahay. Waxa la Soomaaliya hadii maanta falato hadii la doorto dee isla xukuumadda waa waxaysan noqonayaan. Marka waxaan oran lahaa anigu hala doorto baan oran lahaa Cali Xaamid Jibriil si ay maxay ahayday in tirdhaxaadkan u hagaago baan leenahay, saasan anigu oran lahaa. waxaan u arkaa inuu hogaamin karo Faratoon. Marka anigu reygayga saas aaminsanay xildhibaanada waxaan leeyahay hab doortaa Faratoon. Waxa weeyaan laga saarin meesha Faratoon Cali Xaamid ha ku ekaada halkiis iyo shaqadiis. Waxaan u arkaa xilka Britole waxaa hogaamin kara golaha wakiilada xili Faratoon. Marka xildhibaanada waxaan ugu baaqanaa inay isagana ay u codeeyaan xili Faratoon ay ku soo dhaweeyaan, maadaama uu yahay de maanta qof loo dooran karo xilkaas. Anigu xalka waxaan u arkaa xil Faratoon baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa in la doorto wakiilka Cali Xaamid, sababtoo ah maskax cusub buu hayaa. Faratoon imika waa inuu weyno maskaxdiisu way daashay. Saa inaan ninka Cali Xaamid la doortay inuu arkaa aragtidaydii. Xildhibaanadan waxaan ugu baaqayaa inay doontaan Cali Xaamid, iyaga oo cod wanaagsan weliba aan doonayn inay ku ansixiyaan Cali Xaamid. yaan ugu baaqaya dalka kulba maskaxda cusba wax wadi karta. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ugu baaqaynaa inay doortaan Cali Xaamid Jibriil, ayaa dalka iyo dadkaba u dana, waana nin yaro daayar. Waayo waxaan rabaa anigu in Cali Xaamid la doortaan doonaya, yaa waa nin daayar, waa nin daayar oo mudaal, maskaxdiisuna way cusub tahay, maskaxdiisuna way cusub tahay. Cali Xaamid Jibriil baan doonayaa in la doorto. Xildhibaanadu inay doortaan baan doonayaa, inay cod fiican siiyaan xildhibaanada Soomaaliland, cod wanaagsan siiyaan ninkaana soo saaraan. Cali Xaamid baan rabaa. Ibraahim Joker, CBI TV, Hargeysa. waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshii samaa? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.